تشوين تقول لقد جامد علي دري مروي كرسي هلولة يا عبشة بلان كمو جي بايدا أساسي كي كوكدا من جيغانا دا يكونو ليهي ولو ويشيغين إن دوكسي كاكوبان هل فصالي أوفيسي يكو سور تقليين سيسكا وقب سا لا إله هلولة وقوة بلان بحاوسي مادة يوزدارة تقدرين مراكارس إبلي عزمير انت بو غصر ماش انت سوق في هوس ما تو اما جواب هوس ما تو مالين عافية ما مالين وحبرش مالين يمجران وحبرش مجتو اسكول كوا هذا كيسان لبلا ساكن لسان انت كلو ها قبي هذا كيسان دير مالين دكتور مطعم دكتور مجرو ود مجتو وحنو بحنا هي لها وحنو بحنا هي في حتة بس زاينا نعويا ولد التصارع يتغوص انت برد ما انتود وحنا قربنا كده حوشة والله هذا طالع كاس تتكاس ولا تتكا إما قال بروك كهاري كده يوم بدو تتكا أولاد أولاد واحد برسين كتير من إيرين يوكر سير واحد نقص يولد سؤال الآن تهوس يتصرع ولا سابقة ما يركا لما تقول أنا والله أنا والله أنا والله ترى أنت خلي نقلي نقطعي والله واحد نقطع نقطعي أقول أنت هذا أصلاً ما يروك يقولي بيو بالكدي راح تبيها أنا أقول لك تقولي ولا سين من هين ما أقولي كأرض ولا حلقة أنا قلت تبيه قلت دلش دلش خدت تقول لي أقول تقصوا ما حس مسي على إيه هاد فرنا في عنك ترى ما هم رسوا قال مسافر بقول ما يجلس فيه ترى لما دام ترى ما هي قبيطة فوق على وقت بيت تبي له هاي أنا أقول نسيه سنو واحد دوري إنه بس أنا له على المستوى وسأل بعافنا عفوا اليوم وسارة أخبار الشرع واحد خصتين لما جاء أول واحد أخبرت أنا بدأ أول كروة تاو خصي صو يعني ده خصي يوم لما جاء أول سيف يعني ملقي أنجوبنا أنكو فكان تروح صار تري يوم ملقي أمد إمك أنجوبتو يعني أنا كنت جنوب كنت ما دي لعبة أنجوبنا كنت ما دي ما هذا أنكو في جنوب الله بهذا الأنجاري نائب مجد marka waxaan doonaynaa in la soo gaarsiiyo umadaan naga tigtay kooxda jirna xir baaliye waxa la raaban awraad inta iyo in saddex goor leeg aad arkaysiin iyo saddex goor leeg ma buuraa jahil ko yemeli ama meel ku joogan ama xeer ku jiraan mali taw mali weesa wala yar laga qaato malay waxa weeyaan marka waxaan u baahanahay umru saa u baahanahay hayl biyo baan u baahanahay biyo noogu daran macalin baan noogu daran waa aqal meel laga dhisay reer baadiyaha dhisay reer baadiyaha wax gaarsiineena waa la wada garanaya anigu ay horbolaha ka kaado waxa ay soo direen oo liba dhexda la wada joogsaday baa lagu iyo ariba lagu inta kur iyo lagu dhisay baxda hayl wali ma arag kuna hay'adaha ka jira dawladda baa ka jira waxba ka jira nimcooyin baa ka jira oo lagu yiraahdo anaga ma aragno nooma iman weli iyagaa shay ku nooy kuna weydiin baahi aad u dhuus maysan taab beero laba iskoor kuna waa halka sidaasuu u dhiman yahay sidaasuu u dhannay halkaa inta dumar ku umusha daryeele kama jiro wax weyn uu mulisada halkaa ku dhashee dibay ku gaadho baabuur ba halkaa loogu soo dooraa inta aad jirtada wada arkaysaan istaqarta dhaqtar lagu talo oo caafimaad uga joogta awlaadda joogta iyo ardayda joogta wada arkaysaan baahida ka jirta ma koobi karay waxa weeyaan soomaaliland buu weli waxay ka qabatay mujir qofiska iyo galaaska tabarucaadka waxaa lagu sameeyey intii beesha ka tagtay iyo intaa joogta wixii itaalkeedaba halkaa lagu soo gaarsiiyey ardayda waxu dhiga kii maadiga ma hayno caafimaadkii ma hayno barkadii ma hayno kuraasidii galaaska caruurta ku fariisanaysay ma hayno laba maqsin waa kuwaas oo way dunan yihiin oo ma hayno waxa weyaan ardaydaas waa kaad arkaysaan waxa weyaan baahida fara badan baa ka jirta imika waxa ka teegan aad arkaysaani waa dugsi hal qola oo ay ardaydu madrasad ahaan waxu ku dhigato iyadoo dadka iyadoo beesha halkan degta hilowle ay dugsigani iska waxu qabso halka qol ku dhiseen waxa banaana waa adiga arkaya waa loo class iyo subsidy baa ka banaan oo la awoodi waayey waxay dadka halkan degani awoodeen
inay iska wax u qabso ku keenaan dugsiga dhanay halka qola oo labada qolno u banaayeen iyadoo ardaydu ilaa hadda quraas la'aan ay waab halkana u fadhiyaan oo isagana arki doono macallinkii ardaydu dhex fadhiya oo waab wax ugu dhigaya iyagoo aan haysan meel ay fariistaan halka dhiman laba qol oo dhan oo kalaasi ah in qaybtan waxa loo isticmaalay madrasad kalaasi office baa u dhisan ardaydii loogu talagalay in wax lagu dhigo waa kuwan macallinkii u dhex fadhiya waa macallinkii madrasada quraanka halkani waa waabkii goobtii wax ku baran lahaayeen waxay u fadhiisan waayeen waa kuraas la'aan waa ka macallinkii waa ardada yar yarka tiraha badan leed arkaysaan waxaan ka hadaba hay'adaha ay khuseysay sida Safe Children ama Amud Foundation hay'adaha deeq bixiyayaasha waxaan ka codsanaynaa horta kow inaan ka helno kuraas ardadaasi wax loogu dhigo oo lagu xireeyo ayaan ka codsanaynaa hay'adahaas inay iyagna soo gaaraan goobtan ay arkaan si kastaba ha ahaatee qaylanaanta bulshooyinka ay imaanaysaa xilli boqolaal dayari ay baahi u qabaan helitaanka waxbarasho biyo nadiif ah iyo caafimaad waa ma ka dooraadan muqbaahiyaha SBC degmada xarada gobolka Sileel.